ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida waa 10ka bisha 9 sanad 2020ka qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan waxa ka mid ah caqabada markale dib u dhigay shirkii madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada maanta ay ku balansanaayeen magaalada Muqdisho iyo goorta kale oo furmaya oo la ogaaday wararkii ugu dambeeyay xisad siyaasadeed oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo waliba siyaasiyiinta isku haya oo difaac kala galay tani oo kulan xasaasi ah garoonka Aden cadda kula leh wafdi ka socda Mareykanka iyo waxyaabaha looga hadlay kulankaas oo albaabada ay u xiran yihiin mas'uuliyiinta oo aan ogaanay jahwareer hareeraha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xogeyn la eriyay 4 cisha ka hor oo la soo celiyay amniga madaxtooyada villa Soomaaliya oo sara loo qaaday iyo ciidan iyo gaadiid gaashaan oo lagu kordhiyay baraha control ee madaxtooyada laga ilaaliyo iyo qorqor oo laba wajiilnimo ku eedeeyay Axmed Madobe iyo Dani iyo xogta kulankii uu la qaatay beesha caalamka qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan oo aan idin qarinayna ayaan idin hayna daawadayaal markana ku soo dhawaada iyagii oo fidsan aynu ku bilaawnay warar soo baxaya ayaa sheegaya in markale uu dib u dhac ku yimid shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lagu waday in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho shirka oo ahaa mid aad loo wada sugaya ayaa waxaa maalin ka hor iclaamiyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ila ku dhow villa Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in weli uu jiray ismariwa u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada dalka gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland waxaana haatan socda kulamo gooni gooni ahi sidaan xogta aan ku helnay Jubbaland ayaa doonaysa in la fuliyo qaar ka mid ah qodobadii hore ay u dalbatay ee dowladda ay ballanqaaday ee la xiriiray gobolka Gedo waxaana ay doonaysaa in dowladda ay qaadato talaabooyin muujinaya inay ka go'an tahay fulinta ballanqaadyadaasi wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan arrimo u dhexeeya maamul goboleedyada oo weli la cadeyn waxa ay yihiin waxaana la rumaysan yahay in maamul goboleedyada ay laba dhinac u kala safan yihiin waxaa sidoo kale baaqday kulan casho oo ay lahaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka kaas oo villa Soomaaliya ay soo agaasintay lana filayay inuu xalay ka dhaca magaalada Muqdisho siday ogaatay warbaahinta shirka ayaa qorshuu yahay inuu furmo maalinta sabtida ee soo socota waxaana inta ka horeysa sii socon doona kulamada gaargaarka ah ee magaalada Muqdisho ka dhacaya Muqdisho waxaa haatan ku sugan dhammaan shanta madaxweyne goboleed ee dalka waxaana la filayaa in shirkan go'aan mideysan laga gaaro doorashooyinka 2020ka 2021ka dhinaca kalena abaanka magaalada Muqdisho ayaa sare loo qaaday iyadoo si weyn loo adkeeyay ammaanka madaxtooyada villa Soomaaliya oo toddobaad gudihiisa laba qarax oo ismidaabin ay ka dhaceen halkaas oo haatan ay deegaansanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyay iyadoo toddobaad gudihiisa laba qarax oo ismidaabin uu yahay iyo mid kale oo miyana jawaan lagu soo qariyay ka dhacay xeendaabka laga ilaaliyo villa Soomaaliya marka laga soo tago madaxtooyada oo hoy u ah madaxweynaha labada gudoomiye ee baarlamaan aqalka sare iyo golaha shacabka sida caadiga hadda waxaa weheliya oo deegaan u ah madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo marti ku ah magaalada Muqdisho ciidamada baraha control ku sugan oo la kordhiyay lana dhigay gaadiid gaashaan ayaa haddana waxaa jira in dadka lugaynaya isticmaalaya wadooyinka madaxtooyada hormar la weydiinaya cadeymo ID iyo halka ay u socdaan dad badan oo qaarkood hooy u ah xeendaabka madaxtooyada ayaa dhib ku qaba marka ay wax dhacaan amarada degdega ee la soo saaray ee ugu horeysay shacabka loo diiday inay maraan wadooyinka madaxtooyada hormara iyo inay deegaanadooda galaan marka ay wax dhacaan oo ID la weydiinayo ruuxiisa soo miidaamiye ayaa shalay gelinka dambe isku qarxiyay maqaahi lagu magacaabo Blue Sky oo ku taala bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada waxaana halkaasi ku dhintay laba sargaal oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada iyo laba qof oo shacab oo mid ah caseeyo u yahay dowladda federaalka oo cambaareysay weerarkaas ayaa sheegtay inay weeqayso awoodda kooxda Al-Shabaab oo ficiladooda ku soo koobay isqarxin iyo laynta shacabkan waxba galabsan Xayba hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysan halka aad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta markana madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaare qorqor ayaa si dadban oo laba wajiilnimo ah ugu eedeeyay Axmed Madobe iyo Saciid Dani oo uu sheegay in wixii ay ku diideen shirkii dhusamareeb 3 ay hadda Muqdisho joogan iyaga oo aan helin
saaxiibadii naga maqnaa shirkii dhuusa mareeb saddex waad ogtihiin inay nooga maqnaayeen iyadoo ra-iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno laakiin hadda ra-iisul wasaare lama magacaabin saaxiibadeen waa yimaadeen ma waxay diidanayeen dhuusa mareeb mise waxay qiran la'yihiin inay ilduufeen ayuu yidhi waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in dalka xukuumadda u baahan yahay weliba waxaan leeyahay degdeg haloo soo saaro in la dhiso xukuumad ayaan sugaynaa lama lagamana maarmaan ayuu yidhi madaxweyne qoorqoor qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in sababta ay hadda muqdisho u yimaadeen ay tahay dhammaystirka heshiiskii lagu gaaray shirkii dhuusa mareeb saddex kaasoo uu tilmaamay inay ka soo baxeen go'aamo dhexalgal ahi waxaad ogtihiin in gogashii dhuusa mareeb saddex ay ku dhammaatay go'aano dhexalgal ah fakar kasta oo la kala qabana la isku tanaasulay doorasho xalaal oo aan dhinac jirin inay ka soo baxday waxaana sidoo kale halkaasi ku caddaynayaa ina wallaahi ay ka maqnaa ama walaal kasta oo talo waxaad ogtihiin in gogashii dhuusa mareeb ay ku dhammaatay go'aano dhexalgal ah fakar kasta oo la kala qabana la isu tanaasulay doorasho xalaal oo aan dhinac jirin inay ka soo baxday waxaana sidoo kale halkaasi ku caddaynay in walaalihii ka maqnaa ama walaal kasta oo talahaya inay taladiisa u furan tahay ayuu yidhi madaxweyne qoorqoor oo hadalkani jeediyey intii aysan ka soo bixin magaalada baydhabo oo ay shir gaar ahi ku yeesheen isaga iyo madaxweyneyaasha koonfur galbeed iyo hir shabeelle ayaa sheegay inay u socdaan oo ay dhageysan doonaan aragtida madaxda ka maqnay shirkii dhuusa mareeb waxa uu sheegay in markasta lagu xantay inay aad ugu dhow yihiin madaxda dowladda habalse ay ku faanayaan wax fiican ay u arkaan inay soo gola annaga waxaana la yidhaahdaa dowladda ayay wada shaqeyn dhow le annaga waxaana la yidhaahdaa dowladda ayay wada shaqeyn dhow leeyihiin waan ku faanaynaa in soomaaliya ay wada shaqeyn leedahay waxaana ku faraxsannahay in cid walba oo u dhowdahay isna fahansannahay ayuu yidhi qoorqoor dhinaca kale isla arrimaha wararka qoorqoor iyo weliba shirarka ka socda magaalada muqdisho ayayna ku guda jirnaaye waxaa shalay gelinkii dambe garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ka dhacay shirar ay yeesheen wakiilada beesha caalamka iyo saddexda madaxweyne ee heshiiska doorashada dhuusa mareeb saddex la saxiixday madaxweyne farmaajo kulamada oo qayb ka ahaa cadaadiska ay beesha caalamka ku saarayso madaxda soomaalida inay heshiis loo dhan yahay ka gaaraan doorashada dalka ayaa looga hadlay dhammaystirka heshiiska doorashada dhuusa mareeb saddex si loo helay heshiis loo dhan yahay waxaanay wakiilada beesha caalamka si cad ugu sheegeen saddexda madaxweyne inaysan caqabad ku noqon heshiiska guud oo aysan ku dhigin heshiiska dhuusa mareeb saddex qoraal uu faafiyey madaxweyne qoorqoor waxa uu yidhi waxaan kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka u qaabilsan soomaaliya sida qaramada midoobe midooda yurub mareykanka UK sweden iyo midooda afrika kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka sidii loo dhammaystiri lahaa isla heshiiska hannaanka doorashada ee lagu gaaray shirkii dhuusa mareeb saddex si dalka ay ugu dhacdo doorasho laysla ogol yahay oo waqtigeeda ku qabsoonta dhinaca kalena cashe sharaf xalay la filayay inuu madaxweyne farmaajo madaxtooyada soomaaliya ugu sameeyay shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka ayaa baaqday iyadoo la sheegay inay socdaan la tashiyo hordhacihii dhinaca kalena madaxweynaha puntland saciid cabdilaahi dani ayaa kulan albaabada u xiran yahay kulale garoonka diyaaradaha aadan cadda ee magaalada muqdisho wafdi mareykan oo hogaaminaya safiirka mareykanka u qaabilsan soomaaliya donald yamamoto madaxweyne dani ayaa waxaa kulankan ku helinaya qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan sida wararku ay sheegayaan wafdiga ayaa ka socda wasaaradda difaaca mareykanka iyo taliska ciidamada mareykanka ee africom ee fadhigeedu uu yahay dalka jabuuti inkastoo si dhabahi loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadlayaan wafdiga mareykanka iyo madaxweyne dani ayaa haddana dhanka kale xog hoose oo aan helayna waxa ay sheegayaan in arrimaha looga wada hadlaya ay qayb ka yihiin amniga iyo doorashooyinka iyadoo muddooyinkii dambe mareykanka walaac badan uu ka muujinayay xaaladda siyaasadeed ee dalka wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka wafdigan ay daba socoto kulan kale oo shalay garoonka aadan cadda uu ka dhacay oo ay yeesheen madaxweyne farmaajo iyo wafdiga mareykanka ee ka socdaya taliska ciidamada mareykanka ee africom mareykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey taageeraya howlaha dib u habeynta ciidamada gaar ahaan ciidanka militariga soomaaliya waxaana qoraal ka soo baxay mareykanka uu ahaa fariin si toos ay ugu socday isbedelo dhacay oo la xiriira taliyaha ciidanka danab iyo madaxii howlaha dib u habeynta amniga u qaabilsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maalmo ka hor isku casilay faragelin uga timid madaxtooyada soomaaliya jahwareer hareeye xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa inoo soo socda balse markan ayna ka hormarino wargeyska caanka ahi african intelligence oo wax ka qora arrimaha sirdoonka soomaaliya
ayaa warbixin xasaasi ah ka qoray qorshe ay dawladda Mareykanka ka damacsan tahay Soomaaliya si ay isugu ballaariso. Warbixinta wargeyska oo ciwaan looga dhigay Washington waxa ay diyaarinaysaa ciidamo Soomaali ah oo sanka ka gala Turkiga, ayaa waxaa lagu sheegay in haatan Mareykanka uu diyaarinayo ciidamo Soomaali oo hubaysan, kuwaas oo ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale warbixintan ayaa sheegaysa in ujeedada uu Mareykanka arintan ka leeyahay ay tahay inuu hoos u dhigo saameynta dawladda Turkiga ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka ay u tababaran ee loo yaqaano commandoska danaba. African Intelligence ayaa sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in xukuumadda Washington ay haatan qorsheynayso in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejinayso ku dhawaad 100 gaadiid fudud iyo kuwa loo adeegsado dagaalka. Arintan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay dhaqaale ku bixinayaan wadamo carabeed oo si weyn uga soo horjeeda saameynta Turkiga iyo Qatar ee Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Mareykanka ayaa dawladda Soomaaliya ka taageeraya dhinacyada dhaqaalaha iyo dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamo kooban ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, halka Turkiga uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya isagoo aan saldhig ballaaran oo lagu tababaray ciidamada xoogga dalka kule magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, xaalad jahwareer ayaa haraysay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo muddo 45 maalmood ah uu si haya ahaan u hoostago. Ugu dambeyntiina, xaalad jahwareer ayaa haraysay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo muddo 45 maalmood uu si haya ahaan u sii joogo si haya xilka ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waa markii saddexaad oo la beddelay xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo si la yaab leh xilkani dib loogu magacaabay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo hore si degdeg ah xilka looga qaaday markii uu 5 maalmood hayay isagoo ku lug yeeshay shil ka dhacay xarunta madaxtooyada oo gaari uu lahaa mas'uul u dhow ra'iisul wasaarihii hore ee ciidamada la sheegay inuu amray ay la wareegeen balse dib loo celiyay. Mahdi Guuleed ayaa hore xilka uga qaaday xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska Axmed Nuur Maxamed Cabdi, isla markaana madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ku magacaabay si ayaa xilka ra'iisul wasaaraha, kadibna waxa uu xilkaasi u magacaabay Cabdirasaaq Xuseen Caato, iyadoo kadibna maalmo kadib laga qaaday xilkaasi uuna u magacaabay ku-xigeenka xogayaha Cabdiraxmaan Sheekh Mucaawiye oo 4 bir xilkani hayay, waxaana u dambeeyay in dib xilkaasi loogu magacaabay Cabdirasaaq Caato. Guud ahaan, Daawad iyo warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkayno halkan isoo gelino. Waana mahadsantiin.